aniga waxay ii tahay fursad dahabi ah in 12 milyan ee Soomaaliyeed layga xusho inaan noqdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo aan la shaqeeyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waa xafiiskan doorkiisu uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku inoo sheegay ee ahaa mixwarka ama injiinka dhaqaajinaya siyaasadda dalka. Fursad dahabiya oo laysiiyey weeye, ilaahayna waxaan ka baryayaa in aanu igu ceebeyn ay xilka igu asturo. Madaxdu marka aada bay u mahadsan yihiin walaalyaal. Doorka xafiiska iyo hadalka intii sii badnayd, maanta ninka xilka wareejinaya ayaa lahaa. Annaga waxaan ku rajaweynaa 4 sano ka bacdi inaan sidaa u waramo hadday igu sinto. Maanta se waxaa layga fishaa waa inaan idinla wadaago fahamkayga doorka la rabo in xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu fuliyo. Waxaynu ku bilaabmaysaa aragtida ra-iisul wasaaraha iyo barnaamijkii siyaasadeed ee uu geeyey baarlamaanka ee la ansixiyey, iyo afkaartii iyo aragtiyihii madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed uu ku galay doorashada kuna guuleystay ayaa xafiiskan marti looga yahay inuu u beddelo siyaasado, shuruuc, barnaamijyo iyo istaraatiijiyo ka mira dhaliya hadafkii weynaa ee hadda caan baxay ee la yidhaahdo Soomaaliya heshiisa dunidan heshiis la'ah. Markaa DBM-ku sidiisaba ama ku-xigeenku waa iska nooc mid turjumaan oo wuxuu ka turjumaa afkaaraha sidii shaqo lagu bedeli lahaa. Marka in yaroo turjumaannima ah ayaan halkaa gashanaya. Soomaaliya heshiisa dunidana heshiis la maxay tahay? Waxaanu rabnaa inaynu u fahanno arrimahan soo socda. Waa Soomaaliya sharciyad ku dhisan oo ku qodanta oo dastuuriya, iskuna matasha iskuna doorata hannaan dimuqraadiya, kuna shaqaysa federaal. Intaasoo la dhammaystiro oo dhidibada loo aaso ayay arrintaas horta noqonaysa. Markaa shaqooyinkii hore u socday ee faraha badnaa halkan aynu ka qaban jirnay ee guddiyada kala duwan ama tiirarka kala duwan ee golaha wasiiradu ay qaban jireen ayuunbaa la sii wadayaa, la sii kabayaa, lana waafajinayaa afkaarta iyo aragtida madaxda hadda dalka ka talisa. Walaalayaal, waa maxay ahmiyadaha ugu waaweyn ee laynaga sugaya? Ra-iisul wasaaruhu wuxuu inooga warramay wixii soo qabsoomay. Waxaa laynaga sugayaa waxa weeye kobcinta iyo kabidda wixii soo qabsoomay iyo horumarideeda iyo soo kordhin afkaaro cusub oo dalka lagu hogaamiyo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu inta gooray hadleenba waxay aada uga dhawaajiyeen ahmiyadoodu inay tahay amni, amni, amni. Waa flagship programka dowladdani, waa kaa weeye. Amnigii marna isaga ayaa dhalaya guulaha laga gaadhayo meelaha kale. Bilmasalan, haddaynu waxbarasho iyo caafimaad iyo adeeg bulsho iyo ururin dakhli iyo dhaqaale, ilaan dowladnimo dhaqaale kama maarantee, waxay intaasiba ku suurto gelayaan oo guulo buuxa laga gaadhaya marka amni la hayo. Dhanka kale, haddaad u rogto guulaha aagaga laga gaadha waxay suurto gelinayaan amniga. Amnigu markaa laba dhinac buu leeyahay. Marna waa enabler oo isaga ayaa suurto gelinaya guulaha la filayo in siyaasadaha kale laga gaadho, marna guulaha siyaasadaha kale laga gaadho ayaa amniga suurto gelinaya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ka ra-iisul wasaaraha ku-xigeenkaba waxaa laga rabaa inay barnaamijyada suurto geliyaan. Walaalayaal, waynu ka dheregsannahay geeddi socodka dayn cafinta iyo guulihii laga soo gaadhay iyo kuwa hadda la rabo in laga gaadho. Waxaynu ka dheregsan tahay pillarka arrimaha bulshada iyo waxyaabaha wanaagsan ee ka qabsoomay siyaasadda loo dhan yahay. Anigu san horeba idinku sheegay, si joogto ah baan qayb uga ahaan jiray arrimaha, oo xilliyada qaar waad garanaysaan doorashooyinkii doodaha adkaa ra-iisul wasaaruhu hadda uu xusayey oo la rabo inaynan dib ugu noqon, in sanad walba meel ciriiriyoon ay gasho, chairman baan ka ahaan jiray. Marka waxaan ka dhaxlay xirfado ii fududaynaya in si wada jiro wadar ogola looga shaqeeyo arrimaha xasaasiga ah ee u baahan in si daryeelan oo feejigan loo galo. Waxaan rabaa marka amniga, mar haddii aynu niri waa ahmiyadda u weyn
ee focuska la saaray arrimahan soo socda waa maxay dhowrka qodob ee kale iyana loo baahan yahay inaynu indhaha ku hayno ayaamahan dhow wadaxaajoodkii iyo wadahadalladii ilaa haddana dhex maray madaxda. Waxaa iga soo baxday abaaruhu sida aad wada ogsoon tihiin inay yihiin arrimaha u horeeya ee ahmiyadda weyn la siinaya. ayaan daro weeye in kal walba iyo sanad walba lala dirso abaar soo noqnoqota oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa kii inoo sheegayey markii xukuumaddii hore la doortay abaar bay la kowsatay. Tiimid la mid ah ayaynu haddana ku jirnaa. Dadaalladaasi waa kuwa u waaweyn ee mudnaanta hadda la siinayo. Walaalayaal, awood walba iyo tamar walba aanu leenahay waxaanu gelinaynaa horta in abaaraha laga jawaabo. ayaamihii u dambeeyeyna shaqooyin xeer xafiisa ayaanu ku jirnay istaraatiijiyada arrimaha laga geli lahaa. Aniga ra-iisul wasaarehuba dhowr kulan baanu galnay. Marka abaartu top priority bay inoo tahay, amniguna sidoo kale. Waxaa intaa barbar socon doona arrimihii siyaasadda. Waxaa la yidhaahdaa hanigun bay ka tolan tahay dalkan siyaasadiisa iyo sharciyadiisa iyo hay-adihiisa dowliga in dhidibada loo aaso sidii hore loo wadi jiray iyo si kasii durugsan baa loo wadi doonaa. Dib u eegista dastuurku priority weeye, dimuqraadiyeynta, daadejinta maamulka, federaaleynta, arrimahaasoo dhan waxay u baahan yihiin xukuumad u faradhuudhuuban arrintan oo u diyaarsan. Xukuumadda hadda la magacaabayna khibrad durugsan iyo waayaragnimo iyo firfircooniba golaha wasiirada ilaan golaha wasiiradu si wadajir u shaqeeya way ka buuxdaa. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ra-iisul wasaaraha gacanta midig iyo tabriixba u noqonno oo aanu barbar taagnaano insha allahu tacaala hay-adaha dowliga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwanna. Waxaanu ka filaynaa inay si joogta a noola shaqeeyaan, si wadajira aanu u wada shaqeyno. Hadal badani maanta inooma furna. Dardaaranka ay na siiyeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waxa weeye in xil wareejinta ayaamo kooban lagu dhammeeyo oo aan xaflado waaweyn, maanta waad aragtaan oo halkan ayaa lagu wareejinayaa xilkii ugu weynaa ka ra-iisul wasaaraha kusoo xigay. Marka xaflado waaweyn iyo khudbado dhaadheer hadda diyaar looma aha, xaalad abaaraa lagu jiraa. Waynu dedejinaynaa si loo dhaqaajiyo gaabkii gashay xilligii doorashada dowladnimada oo wasaarad walba iyo hay-ad waliba ay doorkeeda u qaadato. Inahaasaan kusoo koobayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteen ha ina waafijiyo inaynu dadkeenna habka ugu habboon ugu adeegno. Waxaan ku xisaabtamayaa ma uun aha garashadayda iyo taageerada madaxda iga sarreysa. Waxaan ku xisaabtamayaa hablaha iyo inamada iyo waaye aragga ruugcadaaga ee xafiiskan ka tirsan ee aan ogahay duruufaha ay kusoo shaqeeyeen. Maanta meeshan quruxda badan inaynu fadhino 10 sano ka hor ragga qaar ma haysan. Hadda nin waayahana wax ka ogbaanahay idinna waxa laynaga filayo waxbaad ka ogtihiina guul baan inoo rajeynaya dhammaantiin. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan si gaara ugu mahadceliyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka saaxiibkay Khadar oo in badan aanu soo wada rafiiqnay, haddana aanu xilka la kala wareegayno. Waxaan qadarinayaa oo aan qirayaa doorkii uu ka soo qaatay qeybaha kala duwan ee ay u kala baxaan shaqooyinka xafiiska ra-iisul wasaaruhu, samirkii iyo dulqaadkii uu muujiyey xilliyo badan oo ay siyaasaddu qaraareed. Marka isna waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mataqaanaayay mahad celiyo. Wuu sheegay, wuxuu yidhi xilku waa meerto. Marka hadduu soo meerayna waxaan u maleynaya in halkii ugu habboonay uu ku soo meeray. Waad mahadsantihin. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.